غريغان و اوغيهاي ماركي موقال اما كومنت لا سو ديغو قفكا نفسديسا دي لوغو هنجبو ان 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 ثريت او توسا اي دادو طلب شرعي اكو بنان او ايتا ان قاديد قفكي سببي اما مسخخديده كدنبيي حتى مثلا اي جي يو دمان انت ان امريكان جوجتو اوغناي لبا قفتي غاري سارنتاي قف بستولدي و حبد فرو قفكي ديلو اي بحثدان labadi gaariga saarnayd isku soo yaalo loo xukuma labadiina dilaa gashan ayaa la leeyahay maadaama hal qof kaliya uu rasaasti furay marka dadkan kulli mareekanka waa joognaa ogna marka qareen qabsanaysid consultation waxa la yiraahdaa jiro cadeymaha soo bandhigaysa waxa leedahay sidaas wax u dhaceen xurriyad qolku waa mid oo qofku wuxuu rabuu sheegi kara qamriya cabtay waa la dhigi kara waa la soo bandhigi kara wax dhiba ma jirto laakiin hadii arimi la soo bandhigay oo hada dalkan dad qamri caba jiro قف كاس قمر جعبو بنان كاس كتاعين نفس دي سدها هلس جلسي أكشن كاس اسمه أوغيس هذا طلبه إن لقى قادة مركز تاس أي كلفته أرتا إن طلبه الشرع إذا هل ميت كلا نقود رسالة لها إن هذا هل لنا أوين أرتا طلبه الشرع إذا قادة نيك أسمع إن سومالي أتقول بي ما جدي سمر والك أنا كشيعو إن إن أمدي لقى بين شيعو لبر برصدو وحبا بارا أو لفت كذا قلة أي حيوان نوع عزوك النمرة على صفر يستو سمال كابوي قفنا أطبرا عنا ذلك إقرار الله تأثر بسنا وسوق غريغان وماسين أوكي سؤالها ورتها دا يبلاونا يان سؤالها مكو جيرا وانكاش ديغي يا والو وانكاش ديغي يا إقرار الله هنا ذلك خصو على ذلك معاني هل تلام والو بسوا عطسنا يا نقرار تساقو النوية هيا دان رجال سوماليا ناي قفك بلو آذان كالاقا ما عبدونو أنو قورت مركوري إنا ذا رداد تري خلاط بايقرد عاي قف سلامان هاي ورتعفس ما كانت البنية إن كان كانوا قان قرطاف يعني أن سورة بدن ما كاسو غاضي مهلا بدن ورتخلت كوار دعا مرهداد قرطي والله وخلط باي قرد عاي دليل كيات كانتي وحاول بوحان لاينو دليل كان ربنا دليل كي كانتنا فتوني يعفي جمي سامح ورال قاد وابين آخر جابين هدون لكن أنك شقات نوايس هذا نير سوماليا لنا عبكا قريم مينو ورالو صوبوغن يشكي كنو ايجي ادريس كا غودر وداد ما هلا وعو نمكا سي توسا زور فريستا وحي اي تبان ايان مركا وار كاينين لصودري ييني معنا تاكو سعودين ييني خلط كو سعودين وصح وار فيع انتا ومكا عصنا يا ايان رالو وانا دسي سلام يا ايجي رسبكت وان كوها يا ريغان استي يوزير كبا آدي آد باين السلام يا ورالخال ورقنا دواكو سلامي الله اكو قراميليو نرقا عطاسين رقا وهذا الشيء waqo tamarul bayna dar maane soo dhaw in isti soo dhaw la kii qaaliga ma isti inta si aanaba degaya in wax yar in kaysi tagaya ma daba de ani su'aalay gudan in kooda iga jawaabe in boos ka buuxiyo marabo dadkuna waa badan yihiin waa dareemi kara anoo ixtiraamaya dadka waa joogi karta aadadka joogtid ina kamid tahay waa joogi karta kaas ma wani jooga da tradin jooga oo waa mahsan hay oo ku baahanay joog okay isti soo gal isti soo dhaw la kii qaaliga horta niyo ah waad salaam aleekum salaam boo ee horta dhalinyarada qof walba oo rabo walaalkay oo dadka caankan ka hadlaya oo rabo walaalkay inuu la hadlo walaalkay kartay waa iimaan kartay qofkayga aniga qof garage soo ahay qof annabnaas naga dhaxaysa ma jirto qof walba walaalkay waa ee waxa jiro fiidiyowyo meelaha soo socdo wixii waa naga dhaxsiisay waa ka hadashay waa qaadane su'aashaas horta waxa tagtay waxaa wa marka su'aasha kale ugu soo xigta waxa tahay dad badan oo meen joogo oo sidda gantihiin oo dhalinyaro ah ba isqabsateen en marka isqabsateen mo markii hore inta booga soo saarin ba isqabsateen dadkan isdagaasheen ama markuu booga yimaado ba isdagaasheen su'aasha adoo isoo gaabinayo su'aashan su'aal kale ku xigto kad dhalinyarada kale ku wareejinaya ku soo xaq way AJ ayaa ma aha santa horta ilaahayna waka ugu maqlaa ummada Soomaalida waana maqashaa Soomaan arinka buuga buug markaa qoreysid dhalinyaradana dad u soo sheegaya buug markaa qoreysid oo buugas uu yahay wax loo yaqaan memoir ama sheeko run ah qof alaali qofki buugas ku jiro waa in horta uu fiiriyo wixii aan ka qortay mugti sax AJ markaa su'aashiisa ku soo laabana buuga intaan la qorin ka hor mu buuga bilaawday mise kadib buuga wuxuu bilaawday buuga markuu soo baxay kadib intu san sabbixin oo drafting oo aha dhalinyarada ee buuqayso buugii waxa ay draftigan akhriya waxba markaas lama daabaciya publishing ma marin dhalinyaradii ayaga ka caajisay oo aan xitaa hal page
أخرين واي مدة سوري بل لابا بل سدح بل هذا مركا مركا أسناي محوها مسج ودري عن إيرنمي هو وحيقة أبروف قرايا مجي عين الصح ذا ميشو كمجرو لكن وحان كهر لايا سيدا أوضا نولان يوحي مكتا المهم بوغ مركو صوبحي بوغ حتى ولما بلاوان دور بالكذب أي بوغ بلاوان دور كاس بالكذب وحنا قطعي أنا مجاني دي باكسو قوري مالكا لا ديجي نان مشغول صن ديارتيس اسخصارن اسخصو عضو مر بمر سيارة مر كولومبوس أوهايو قبل كقبل هبين هبين ساسا أسفر أي مكتا هل مر لي وحاكو ورهلا يا أنا يرى صوك عادي أورنا هاي صو إن محوقة أنا جا أنا جوانا نفسحنا كقاضين أيام مجا عنا لوك صوك ربوك بوك مش سكو بلاد أوكي مركو عارف أنا يرى دراو عادي بوك يو أرنتو واحد تاعي أنا جا توا جنوا واي حتى دتك حسوستو قف حدو بوك بوك قرا واحد أديك عادي تنتهي أو أصلا ده واقلب وها حقوق ولا ده أنا قف كاس تعويسي لأن يرى دي مدام واحد تعوى أما طلابه إقاد وايد حتى تاسع عادي سوى واحد أنا كليت سميرني أونلاين يو arima noocaas oo kale marka la ku cilinaya buuga ee binaadina leeyahay buuga waa 300 iyo ma zaad page way aad u tir badan tahay aan editing far badan u maray sanad ii baru qaatay qofka haduu is leeyahay neo somalia marka ka sheegay adu fiir salaan waxyaaba aad ku og sheegay waxa kamida xilliga nabada 80-meeyadii aba basketball u ciyaaray dhulka saas u ahay booliska hadana dagaalada ii wixii dhac laga shakeenaa kadib marka aan halkana aaymid waxaa ka sheekay dhacdooyinka yar yaraay ee inta meeshan aan joogay aan ku arkay oo ay ka mid tahay qabyaalada Soomaali haddii diidan tahay taas waa ku qaldan tahay ilayhin bal ha soo qoraan wax yar aan ka dhigay paragraph aan dhameen inta soo horto xaligaa isto okay aan gaad galo in dhalinyaradan horta dhalinyarada qaar ko saaxiibaan nahay aniga eega oo meeshan aan isku barnay qaar waa isla hadalnay in maama Soomaali waxay tirada xeerada waxa ka taa ilkala ku noqon gala One good turn deserves another. Ma laga yaaba maadaama la jantahay maadaama walaalaha dadkan Soomaali ay yihiin maadaama dad walaala ay tiin wax naga dhaxeeyo oo aad u weyn isin jirin ma laga yaaba dadka dhalinyarada is qabsateen in ayagana aan maartay waxaan ee maxkamadan iyo lawyerkan ee waxan ta iska dhaafno di maartay intellectual inta isugu nimaano mar aan wada fadhiisano anagu is dhayn maxaa igu tir maxaa igu tir sida aad u soo koobno oo adigana Itoobiyaankaaga daba urdid dadkan adigana akan hartiin ma laga yaabo aniga aan ka shaqeeyo arintaas ejeyo hal mid aan kugu darsado ee dhalinyarada horta uma maleenaayo dhalinyarada adiga buuga ku qoran iyo ku sheegays laba kaliye kuu waxa jira buuga ku qornayn iska qeyliyo magacooda kuu wada buuga waa kugu soo socdaa kuu kale kuu buuga ku qorna ku hadlaya kuu buuga ku qorna kuu sheegaya kuu buuga ku qoran email iyo message iyo Facebook message kulli waadare oo aw sida hadda adiga sheegaysid warniman nalayaranahay and wixii dhacay waa dhaceen Facebook inta isku ceeleen karo muqaal soo wax waxa iri asku imaano aw si shakaysan wixii qada ee xitaa jeebkii waa anaa asku imaano and ma dhicin oo waligi diiday and ama waligi diiday waan dhihinay wax jawaab ah la ima soo celin horta AJO marka hadii aniga hadda u sheegaa ummadii daawanayso qof uqdad aan u qabo oo bina aadina maad uqdad ma fiicno waa sun waa waxun fikir qaldan habeenki ina qof adoon naceb ku seexatid horta wax fiican maaha qalbigaada inay fiicnaato oo afurfurnaato waayaba diinta ee nafarteeba kamid tahay qof iska furno iska bashaasho wanaagsano khayrka un wax ka fiiriyo ina noqotid waa wax fiican wallahi ibillahi tallahi allah ya dhalinyarada ina dhaarto taas ay u kulifeeso inaan wax uqdad ah ama dhibaato ah maanta qof Soomaali aan ka tabaneen hatta kuwa baraha bulshada wasaqnimada iyo band iyo waxyaabaha isfaafiyay kulli idinku waxa la isma naqaano walaalayaal oo meeshan aan ku joojino wixii hadda cidii dacwad aan ku gudbiyay hadda duruf ka keentay waa arki doonaa mustaqbalada soo socda iyo meesha baashasna laga shalaa inta kale Soomaa umadaas kale isma heeno okay afis isan okay su'aasha danyero oo waxa jirta aniga waalid iyo ah oo awoowayaal iyo ah tiyaal iyo ah aad tiktok isku qabsateen eriga ugu weyn oo adiga aad tiri erigaasna waa xarwaa inaan kaa wadiyo waxaa tiri eriga wuxuu ahaa waxaa tiri eriga kood gobolka quruxda badan ee godo dhammaan waxaa la wareegay Itoobiyaan William Ruto oo madaxweynaha Kenya waxaa tiri labo wiil koora loo sheegay in ay xuduudaha Itoobiyaan ee la imaanayaan
xuquuqooda iyo waxooda waxaan raa marka adiga walaalkay su'aashaan compulsory ma ahan oo su'aal aan kugu qasbay ma ahan su'aashaan dad badan ka caraysiisay su'aashaan arayna inay isoo gaabisid xogtaas intee ka keentay kow ma gobolka kali gaday ku kooban tahay ma soomaali dhan meel walba ka kooban tahay qof walba meesha intaynan joogna qof walba gobolka kasoo jeedaa adiga gobolka kasoo jeeda aniga gobolka kasoo jeeda qof walba gobolka kasoo jeeda ma gobol gada kali bay ku kooban tahay gobolka quruxda badan oo dadkan jeclaa degan yihiin soomaalida ama soomaali meel walba waaye aashaas adaan ku siiyey sidaa rabta aga hadal ninka la yidhaahdo saaxiib ej yar cabdirsaaq ay ugu qoran tahay yar socofiyo waaye oo nin aqoonyahana ah maaragta ninkaas hadduu ku jiro gestiga soo qabo cabdirsaaq waya walahi su-aasha meela u raaca maba aqaanaba aniga ilan boqolaal tiktok a soo duba mar waxaa jirto anigoo ammaanaayo dhulka soomaaliya guud ahaan khayraadka ku jiro buuraha aan sheegaya waxaa ka mid a labada webi dhexdooda oo gada keliya ma ahane ka baxsan mar aan ammaanaayo dhulka waqooyi iyo khayraadka ku jiro marka ma aqaano qof waxaa laga yaabaa hal muuqaal inay soo arkeen gedo waa gobol qurux badan haddaa qarinaya weligay cagta ma dhigin inuu gobol qurux badan yahay wax keliya ku ogaaday waa research ay sameeyey sawiradaas a arkay ummaddaasi khayraadkaasi waxaas unbaan ku leeyahay waa gobol qurux badan soomaaliya oo dhan geeska gees aad bay u qurux badan tahay su-aasha hadday tahay sidee ku ogaatay william ruto in loosii sheegay soomaaliya ay hadda runtaa isku sheegna ilaahay ka baqa waxaa jiro published articles ama maqaalo publish gareysan google taga wax akhriya ayadoo boqol mar lasoo daabacay kenyaankii oo leh dhulkan ama maamul goboleedkaas aagaas ku yaalo geedkii jubbaland annagaa samaysan ayagoo dhahaayo dhallinyarada waa la sheergareeyey oo si toosa caddeyntii yacni u tusay marka sheeka waxaa ku jiray bahalkan hadda la baxay x ee dhiijiri twitter ayaan waxaa ka soo arkay mid analista ah oo kenyan ah oo maalin ka hor inta sheekada annagaba eena soo gaarin etoobiyaankii inuu biyihii leexsaday marka ani intaas baraarujina iga ahayd yani soomaalida in aa u sheego madaxdeena way yastaa etoobiyaanku wuu yastaa madaxdeena waana evidencesku way yaalaan waa aragtay hadda ninkii sargaalka ah hadlaya oo lahaa madaxweynaha dhan ee soomaaliya muqdisho ma soo dhaafo wax tabara uu leeyahay male wuxuu kaloo si toosa u dhahay direct quote wuxuu yidhi maamulada soomaaliya ka jiro ee maamul goboleedada annaga ayay saaxiibina leeyihiin etoobiyaankii ku dhahaayo ayaa kusoo horfadhiyaba oo maamuladaas aniga naga hadal qaataan ama naga aman qaataan isagaa kusoo horfadhiya waxyaabaas unbaan aniga soo bandhigay marka idono waxaa jawaabta saxda ama ay raadinayaan dhallinyarada ma fahmin laakiin waxyaabahan oo dhan waa waxyaaba meel aan kasoo akhriyay aan soo maaragtay iska analyze garenayo waaye okay adiga adoo mahadsan hal su-aal bis aan qabaa inaan weydiiyo waatana dhammaysan lahaa ma isugtid xiro okay dhammayso laakiin wuxuu xoogaa yar meelaan geli lahaa markaa dhammaysitaada okay adiga waxyaalo badan waxaa jirto oo aan arkay oo thread lagugu sameeyey lagu hanjabay waxaas lagu sameeyey qofka bini aadanka ana markay waxaas ku dhacaan oo kaleeto depression ku dhaco waxyaalo badan ku dhaco adiga hadda see dareemaysaa eji walahi su-aal aad u fiican waaye aniga alxamdulilah depression iyo headache iyo waxyaabahaas ima qaban isbuuc dagaalkan igu socday soomaalida qaar marada inay tuurtaa laga yaabay maxaa yeele gaalaysiinta waa shay ugu xun qof binaadiga ku dhaco gaaraan qofka muslimka aad mogtahay aniga adaadia kuu sheegay qof iska qalbi furan oo yani aan ummadda ku xadgudbin markii laigu soo xadgudbina aan iri bal ilaaha talada saarna inta isku difaaci karo afkaygana waan isku difaacaya intaas keliya ayaan dhahay lakin waa su-aal fiican aniga waxaas qofka waxaa umalayna qofka depressionku ku dhaco ama waasho waa qof kule iimaankiis uu daciif yahay aniga maadaama aanan wadaad ahayn diinta iyo waxaas aanan ka sheekeenin saas ay tahay iimaankayga qalqal ma gelin marka middaas ayaan ku badbaaday habeenka si fiicana u seexanayay subax si fiicana usoo toosaayay ilaaha tala saartay waxaana aaminsanaa boqolkiiba boqol waxaan hadda la wadwado gaalaysiinta iyo qamrigii iyo kolley inuun runta ilaahay uu ogyahay in ku soo kalfareyn doonto dadka maaragtay barnaamijkaas yani bilaabay ama soo bandhigay
okay en gariiqan ku soo istiya boo ku siinay garaa loo yarka qudur dabtay ku soo gariiqan iyo aniga su'aasha aan qabaa waxa way ninka odaga waa la socday en mowduuciisa en mowduuca ugu weyn oo madad ku baratana waxa weeye in uu ka hadlay dhibaatooyinka ay ku hayso Ethiopia dalka ninkan asagoo ah nin dhalinyaro ah oo iska shaqeysta dabcan aqoonyahan ah dawladna aan u shaqeyn sida aan dareemayo dawladda Soomaaliya aan u shaqeyn dalkina aan joogin siyaasi kulli dawladda dalka ka shaqeyn aan ahayn maxaa ku dhaliyay inuu arintaas baaritaan ku suubiyo waqti intee la eegoosan hawshan ku jiray intii aad ku jirsate maxaad cadeymaa ama aad umad u cadey kartaa ama halis ku ah dalka oo aad la kulantay inta aan baraba aan ku diba ma santa walaa gariiqan su'aal aad u fiican oo weydiyay arrinkan Ethiopianka horta niyow aniga markaa galayay meel u socday iyo waxa damacsana aniga xitaa ma ogeyn waxa ku soo toosnay dadka xusuusto January 2024 sanadkan MOU ayaa la saxiixday oo badda Soomaaliya lagu bixinayo Soomaahan gariiqani waa kan adduunku uu soo maray waxa laga yaabaa dalal fara badan shan lix inuu soo maray anigana sidoo kale Soomaaliya intooda badan waa dalmar dalalkan aan soo galnay waxyaabaa aan laga kaftamin waa dhulkaas hadda fiiri Maraykankan aan joogno Alaska hal diyaarad oo Ruush markuu soo agmaro Kanadiyaankii Maraykanka isla qeyriyo hal mar diyaarada loo kiciya oo ogtay AJ oo waxa idaacadihii way soo wada qaataan diyaarada soo dhawaatay aagii soo gashay hal bursado way ka dhaceyso waxay maraakiibtaas badaha u geysteen interestigooda iyo dhulkooda geographically ayay difaacanayaan Soomaaliya maanta markaa fiirisid dalkan Maraykanka xitaa aan joogno waxa u diiwaan gashan dal istaraatiiji ah kheyraad ka buuxo aad u fiican cimilo fiican xitaa ganta bahaladan hawada la geliyo sarlaydida Elon Musk maalin la soo hadlay wuxuu dhahay only if Somalia was peaceful uu yiri Soomaaliya gali haddii nabad ahaan lahayd meesha ugu dhow waaye oo hawadaas markii la galayo bahalkii marka soomaalidii gariiqan oo anoo su'aashaada u soo laabanayo oo raali ah waxaa islahaa inta aa wax ka fahamsan tahay arrimahan maadaama jaamacadda masterka ka galay Boston ee ahayd foreign policy oo foreign policy-ga waxyaabo waxaa jira aad loo aqriyo oo ku saabsan dal walba iyo qiraadada xitaa way ka hadlaan iyo strategically iyo dagaalada iyo sida dal uu ku badbaado iyo interesta iyo sida shicib loo kiciyo waxyaabaha soo dhanaa horta meesha ku bad marka hal mar waxaa isiri bal muuqaal ku tuur meeshaan mana iga ahayn wallahi inaan yani in aa isdhaho waa soo kacday dis meeshaan kasii wadbaasha yani iga ma ahayn laakiin falcelintii dadka markaa arkay iyo inay jirto baahi aad u badan oo arrimahan analyse-ka ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo qadiyadeeda iyo qaaradka ku jiro iyo tan ugu muhiimsan ee ahayd dagaalkii 77-dii oo dhalinyarada aniga ay ku jiro inteena badan aan ogeyn buu xidhaay maba ka warheynin ba Ruush iyo Kuuba ilaan odayaashii waxaa laga yaabaa inaysan meel publica nooga shakeyn mugta marka dhalinyaradii waxaa sidhay platform maadaama haysatid wixii la qorin yihiin halma soo hor fariisto madaas marka intaasaa bal gariiqan oo aan u fahmay marka hal mar flip sameey wixii aan ka sheekeyn jiray barnaamijyadii visa iyo wixii xagga iskaga riixay xitaa dhalinyaro badan ay ugu kacday oo trainee ku laabo visa iyo lotriga dhowi sheekeynay isku laabay marka waxaan dhahay xilli wixii joogtaa baasha kulli ana magaca ku sameyn karo ummada Soomaaliyeedna uga faa'iideyn karo dadka baaritaanka maxaa xogo ka heshay oo ummada dhibaatooyin halis ku ah ama wax ma taqaan ummada qatar ku ah maxaa la kulantay intaa wax baaraysay la analysis sabeeyo ana samaysay wixii aa baartay maxaa halis ummada ku ah oo aan la wadaagi kartaa wala gariiqan oo Soomaaliya ama ummadeena Soomaaliyeed halis aad weyn ku soo socota anoo aysan kaftan iyo iska dhex eega ahayn marka fiirisid ani hadda fiiri wax markii ani horta qof baara aan mihi marro Soomaalida ina ka dhaadhiciyo ina ahay qof researcher may waxa sameeyay kaliya dokumentiyada qornay wixii la soo bandhigay lay hoos u gala page oo akhriya aniga waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed Ethiopia taariikh been ah inay ka dhaadhiciyaan dadkooda ee u qoran tahay taasoo ah in dagaalkii 77-dii ay ku guuleysteen anaga aan daciif ahayn oo xitaa this is public ayaga yiri dhalinyaro xitaa mar la sheegay waxay dhaheen dadkan waa xoolo dhaqato low miryoolay ah aqli aan lahayn saas ayaa ninka xeeli salaasiya uu ka dhaadhicin jiray ummadiis ilaa hadda sidaas ay ku barbaareen oo waxay aaminsan yihiin dad aqli weyn oo maaragtay dal lagu difaaco horta aan lahayn
يسمده كم تهاي وحيا الله كله حلست هاد وين وحكم ده أدونك وحوق لي وجهك لك سيدك دريم إنسان دقالة ويسافر بطن دل دل كدولو كحد كد بقديد ديسا حدوده يزقلا نورمال نقطة يوكرانيا كده عادي سأركتن وحكد عادي لبنان وحكد عادي إن قصدي كسرعة وحاصرا وحن نورماليز جرانيسا إن أمد الصوماليات يقديد يعني لو كنا كل حلس أجش إثيوبيا الصومالية مهشين غريقة أنا ديبو كل أبناء قطر تصاصعت وحي شيء صلاه أو فورمال أه سيدتي جرملكا يو نحمرتي إن ميدو سوفيتي أمريكا نحمرتي سكن وول وور مركو دمالي دوكيومنت لقري لقصة إحدى جرو إن دكتي جرملكا واجس جوري أو أهاي إن سيد سوفين كرين أو نبات يكون ولا ناي جبان قصة وكلا تيا لقصة إحدى مركو وح فورمال أو قرن أو إثيوبيا أنا على صحيح حني أو نبات لا أو مجرد سيدس أويد تقال أي بنان مركز فيرسيت أو it's an open war وصباها إذن كل ذلك وصباها جوجل مركز فيرسيت حدود الصومالي يو إثيوبيا أو جرجرن تاعي وأيضاً أيضاً أحرنان محايل disputed وهي كلية مكت مركز هل استاس صومالي دوي جرتاع ما أوجن أنا إنتان بدل ولي بدل ولي أود شاكتو ميليتير علوس بطع لهان مركو يعني كو أقد جيني هاي ولي بس تاس أو بابليك أو يري بطاس واقعنا يا محايل أم حوك taas halis ku weyn aniga aad umad Soomaaliyeed aan u sheegno baa qaano okay en isti ku soo boys ku soo oo ma san tahay en Soomaan Soomaal ka boys waxa badan ku qabna oo Ethiopian ku saabsan yeah arda Soomaal ka boys assalamu alaykum barashuna aksana ani social media Soomaali social media waxa ka ah qayb tusay walaahiga so Soomaali ka maana as be as best as nimankum yahay saaran laakiin ani my main issue is the قيب السياسة the right nationalism. مش 2006 يوحى right. That was a time that Ethiopia, Somalia دحكة شيء, and this was known as the Ethiopian occupation of Somalia. Right. At this time نه, Ethiopia وحى صار بسي وحان, with the backing, the full backing of the United States of America. Right. بوكا جو حكو قرتي وقتي كان. That askariya shaqar ashaaba la noqotay to the point that actually they kusa dran ina wahdu dubtid sah no that's not true that's absolutely fabricated story that's not true this is from youtube gag I could tell it what is the actual clip no what has seen khalid fahmi sah aku khiraya but si khalid ka fahmi wa sihi karta but The way I seen was waha digaysaday codkaaga iyo video ga your faces in it yep. that dadka waxa ku dhahan waxa yala no duub adina wax wa duubaysay I don't know if it was just in a duped equidian is I hate to interrupt you like they edited that video video had you know 1993 gi anagoo yar yar xita af ingiriis you know we couldn't say a word of english sah markay maraykanka imaadeen You know, so they're everywhere. They're on the Humvees. So askadaba urdeena nin ay noo soo turayaan video gas ee wax ay soo qaateen waxay ku rakibeen midka aan dhahay a guerrilla journalist in 2006. Marka wax shaqo ay ku leedahay Ethiopian wagas and iyo anaga waxaan iga dhixisay aragtay habadeen ugu soo furay. So they totally edited that video. It's two different things. Waxa soo qaadanayaan midka 1993 ga akshekinay The U.S. Marines landing, the Humvees, you know, all the activities. Is mean, I he saw 2006 we hit them big, but like in 2006 we hit them big. Maya, Somalia, how could you do Makawamo? You know, guerrilla war. Yo, all of them. Ethiopian commission. Ethiopian of Somalia can't get one crop. Maybe Jim Buagas. I don't know. So they edited that video. It's totally fabricated. Okay. So at this time, I think you had nothing to do with cooperating with U.S. troops at that time. Don't you remember that? The U.S. troops were not even in Somalia in 2006. They okay. were not. They were nowhere to be found. Those were Ethiopians. I don't know what they're talking about. So, okay, so that was the one thing it did get lying. So that's why. This is a cheap. It was Ethiopians totally sponsored by the U.S. Like in Edom, America, 2006. Somalia, you don't have to come up with it. Ethiopian, I'm going to put it. So from 1993, and the U.S. Marines, And then 2006, when you knew that the U.S. was fully backing yep. the Ethiopian troops, right? Did yep. your view of U.S. troops
مركز ميز بالشيء. Your view on U.S. and its relations to that guy that you cited, your as a شخصي أهان, so that what you عشاي, did that opinion change at any time? نيو 2006 كي حتى قف 2006 كي لبا أرنا جستي استيو دانيال واجا جوبين ويت واجاس دل كورت دل كورت وح مبدأ إن الشباب وحي إن موبي تيرور هاي ويب بريان بقول لك تورين إثيوبيان كانت إنه عدل كجوري أو عنده قرهان كوفرت الصومالية واجاس مراكم والغوك عصناي أنا جن دلك كوك عصناي كمدة مطارد هذا حتى دي عجري أو سبونسر إثيوبيان كأقويسان نجد داية لكن مراكم هالقابو كجوري دلك حسوس تطلعينه مقدش واجاس رم مقدش رأي الصعدان وحنا دول هي هذا ديار دي عجري ديار عدد دي عجري AC بقولي صدم AC 130 أهبين يمالين مقالة دول هي هذا سي أو جارجوس أهد واجاس every day وحكسو دولي كستاء مالنا مركب بدو جديد كجوري something like that لكن like 2006 كي 7 كي 8 كي توبيان مركي مقالة لغة لغة ببرسنا بكارها and I don't think هل مالين أو نصشا إنا قلين مروا حاجة تقريا نوصو قلين لا إسهر حري so anyways conclusion كو رؤية هاي إذا ما مرايكنا ولي كو ماركن أنا مقالة مقدشو 2006 كي 7 كي 8 كي هدي جوغينا وعليا با إنا كو كمبراين مالا توبيان كي سلقية دو حاسو عليا با إنا جوغين لكن أنا قاعد إنا كمسان صح اوكي سؤال اكثر من كود من اوكي سو سؤالي اذا كانت انا وحواي مركي نقطه دتك ذا بيبل ذات سبونسرد يو او امريكا كانن حتى افكا جو حكى هذه وقتي جاس رايت او ايرلي 2000 بيت 2000 سك شكي بدنا اتشري رايت جيس محان قال لي امريكان كار سبونسرين ذا ايثيوبيانز وات ايفر دورن او ذس مومنت اوف شكي تشرو او ماشي لك شكي هاو ديد يو كم ان كونتاكت with Dutka that sponsored you and how did they get you to trust them and you build that relationship with them? Have you ever heard of something called NPR? It's a public radio. Taha, yes. There you go. That's how I connected to them. I used to report to NPR from Nairobi, actually. NPR ta war usul diri jiray waxa aha correspondent oo waxa wax isin jireen and each episode something like $500. And that's kind of American kind of what we were got on. What were you reporting at this time? To NPR. You know what NPR is, right? But what were you reporting? What were you reporting on? When or what? What were you reporting on? I generally it was a podcast on NPR. It was a personal story on just personal life, Kaga. So. No, actually, it was Fidi. That's ego in Maglayo. We have Google Garesan Abdi and the Golden Ticket. So you will know. wuxuu ahaa an episode idaas waxa ku saabsanaa in visa state department iga aniga waxa ku sigtay in visa mareekanka ee diida lottery marka ku guuleysay ku sigtay haday ya haday aw sigtay waxa mareekan state department iga qof yar oo daayir oo hooy aba mareekan u joogin way aamin wayeen you know they thought who is this guy marka rejection ka badan marka fiirisay dadka visa la siiyo gaar ahaan lottery ga you know there's a high rate of rejection and marka maqaaladan iyo waxaan NPR tan ala soo hadlay wixii ay wuxuu ku noqotay give them a little bit of confidence you know that oo dambeynti ay go answer then hala ninkaan wixiisa u fasaxno it's all documented google ay kelkarta everywhere ku jirtaa marka yeah that was it okay and this sual kale to inta sa ku wakiina qodos kan sinaya bo last question ka okay. And this one is mid oo sihraya ba okay but my last question is Fidi, I grew up in America just like you. When it comes to world political views, as someone of 20s, your political views are going to change, right? In America, you'll see someone that majority of their life, they might be a Republican. And some point, they might change to a Democrat, right? So I've seen your videos where Dutka Lottery has Haysin Kirte. There's a video, clip one, or they said, Gabdaha Somalida, حقوق من كل هذين دولك يوحاس realistically there is human right issues in وطنك لكن my question is as a person who was saying دولك كساتك ماشاز نمت مكهيتتين and عنين ما أمسني دول هويو أفكا كده هذي what was the turning point or within نقطة because again people change their political views which is natural can you just tell us as just the say والله it's good right
What made you change from come to America into Imada to invest in your country and build your country? What was the turning point for you? Walaa waxaan runtii muqaalkaas oo walaalkeen sheegay East oo ahna xanaaxsanay adahay warmeysha xuquuq mataal qarax dhacay qarax dhalinyarada lagu laayay dadku waa in saas loo sheego qarax waxa dhacay gabdho iyo wiilal. You hear that East? There was like a massive bomb oo dhalinyaradii dilay. Marka anoo iska xamaasadeysan oo xanaaqsan ah walaal habeen markaas waxa ka soo laabtay jaamacada meela koorso kala haya ka soo laabtay. I saw the dead bodies all over the place. Marka waxaan aniga san talamaha muqaalka aad duubay war waxa in meesha waxa miyaleen war meesha kuma amaahelisaan war soo qarara vizina soo doon. This is 2023. Anyways, whereas Ethiopia iyo badi wax ma jirin, lakin that doesn't mean I'm not a nationalist. Me laga moodo macnaa ani wali waxa ay qof Soomaali qadiyadii ku dhigraah markii Ethiopia uu soo fargashtay aan toos banaanka u imaaday si aan oo dagaalamo calanka banaanka soo laakiin xilli way jirtaa oo dhalinyarada aan visa ku baraarujinayay oo aan lahaa war meeshaas dowlad wax idin tartan ma joogto kuwaan habeen imaanle idin dilayaan. Just get out. That's all basically what I was saying. Ma qaan soo Soomaalida waxa ay wacriisiinaysaa. I don't understand. Okay, isku waxa ka dhamaaday waa arkay marka muuqaalkii kaysu uu sheegayo waa anoo la hadlayo siyaasal degan oo maxamed eedaan anoo dhahayo xitaa ayaan xirsi number 2 ayaa lagu tilmaamay intaas wadka ayaan xirsida fiidiyoga soo jira Soomaa ah lagu tilmaamay anoo dhahay ha marka walaal adiga hadda anaga dhalinyarta Soomaaliyeed wadoogtay kubantigaaga shay kugu taageerto meel kastaba walaal waxaan dhashay soo afqaan ee ciwaa ciwaanin aad Soomaalida ugu wanaagsan wanaalanka dhalinyarta balamar wanka uu ah adiga ee jey iyo dhalinyartaas intaad raacdaan ma naga qancin kartaa idinku waadada fadhiyada tarawrana khaladkaas ayaga dhacay idinku maxaad ugu haystaan wadanimadeeda marka waxa noo cadaan si ay oromo la soo dirayeen oo adiga kuleetiga ka laalaad wadanimada ka soo jeeda waa qofka dumar ashaatay uu daliilki keenay wadaadadu way yahay daliilki wuu la yimaada daliilku waa keenay Soomaa iyo wixii ku kalifay marka hadda waxaan u baahanahay si ayaguna kaaga hadaan in aad soo fadhiisataan baa taa doodan iyo waxan baa iska deesaan ii imaada oo meel dhaxan isugu nimaado ee jeeyagana hala hadlo qof wadaada hala balamiyo ama gurigaaga ku yimaada ama guriga ee jeey ama meel masaajida waa in maqasho Soomaahan sax walaal walaalkii gariiqan uu ku jiraa wasiir uu ku jiraa AJ family uu ku jiraa AJ waxa ogolahay addresskeega inaa farta ka saaro meesha aad deganahay waa dhul baadiye ah laakin guri haddii wadaadada rabaan inay saxdaan shan qol anfacayo wuu yaalaa walaalka kayso waxaa rabay ma aqaan inaan sheekh cumar maqlaysay in kale markii aan qadka kusoo biirnay hal saac ka hor walaalka sheekh cumar meesha joogay sheekh cumar si fiican u wada shakeysanay oo yiri qalad hadduu dhacay qof muslimna tahay ma ka toobad keentay oo aan haa iri qaladaad way jiraan midka videoga kaliya ma ahan mid laga yaabo inaad daraad galay shalay galay bin aadina leh ilaahay umban qalad gelin soo taasma saxmahan sidoo kale sheekha kayse ma aqaan inaan joogtay in kale waxaan weydiiyay muqaala la wareejinayo oo qamri ku saabsan oo aan beri ka ahay sheekha wuxuu yiri cid alaali cid wareejiso oo soo dhigto ayadana waxa u banaan uu yiri oo maleen hadaan qaldaneen tooba u banaan in qofkaas dimbigaas ay galeen ayaga dib u aad baad u mahadsan tahay anagu hadeerta soo sidaa ii jeejey ma maqlasaa ninkaas kalsooni uu muujiyay suwaan Soomaalka buu ka galay waxa diyaar u ah inaa adreska siiyo wadaadada xitaa gaariga soo qaadi lahay vanka inaa u dir waxa soo dhan ana diyaar la wax dambool la isku haystaaba maba jirtaba inta hadaa diyaar la tahay iyaga weyn laga helaa hadaan la soo dhin okay wax yar isiyo galaada horta walaalkii gariiqaana sin horta keyse inaa derkay qaaliga ah garaadka waa maadsantaha inaad maahan aleyha ku sharafo waxaan kuu soo qabtay waxaa ahayd waxaan ku arkay adoo Soomaali cowboy oo video ka soo qaatay adoo ka hadlayo maadaama ay kugu jirtay doubts ay kugu jirtay maanta doubts ka wajahda wiil walaalka inaad yar ka qulqisa joogta meesha aan qofka xigta ma lahan haddii tara AJ oo qolka naga xir wax ka ninka diiday mi walaalka baad ah marka meeshan waxa yaalo gariiqana u dhiibaya ilmaha dareyalo dhalinyarada horta aniga dhahay aan wacay waa yaqaanaan meeshaan aan ku jiraan waan soo qaban doonaa su'aalaan ku hayaa walaalkay aan qortay su'aal kasta aan ku qaayana wax religion ku saabsan oo diin ku saabsan ma jirto oo wadaadaadkii markuu joogay baa erada soo xirta abkeeda waa xiran tahay
مرك انت سؤالها كويديرين غريقان ولاكي قالقا ويل سومالي كسحو غريقان وا تاغيرتا وا كتاغيرا وا كاسا أبيات أرتا ومهزنتهين إن مدشنا وسلامي يا رجع مسؤولين تها وشوجا يا دمان بدوينا حواسنا قد عونا يا إن أنا جو حان قبى وشوت كده وحيجو وما نتعلينا هذا الكلام كسي داري وقت وعديري يا درتيس إن نين كان صدق قضبة عن ربع ودقع إن أرتا كلا هذلو صدق هذا قضبو مدوا قرط لنا يا منا وويدين يا منا وحان ربع إن كبريو أما كبير قليو إن mid inaan weydiyo hooga waan inkastoo xog ka afeefateen hadana diintii soo galeysa laakiin in waa qodob ah oo aniga xogaa eera damqay ama asaga garaadiraha noqoto ama wax markaas adiga inuu soo wax ka faahfaahsanayn ha noqoto mid ah in uu yiri dalkeen markaan joogay ragga iyo dumarku difference ay ahaayeen oo dumarku kontane ahaayeen ragguna boqol ay ahaayeen marka taa inu macnaheey ninkani uu san aaminsanayn laak ayada niza ay xoga ila noqotay taas waa su'aalaha ka qaba en midda ah ma taqaan aan ku boorinayna waxa weeye dalkeena oo maanta qof hadalkiisu meel gaarayo oo luqad international ku hadli kara uu san jirin ayuu public u soo faristay inuu difaaco u hadlo ma taqaan wixii jirana banaanka soo dhigo ayuu u istaagay asagoo qatar ka wajihi karto oo noloshiisa halis ku gali karto dal maaragtay cadawa dadka dhan u gadan yihiin waqti badan ma taqaan cadaawad naga dhaxeysay ayuu u bareeray taa waa ku boorinaya waa geesi geesi dhalay waa nuwadani ah anaga ma taqaan dhalinyar ahaan qabiilka waa ku yara kaftana laakiin qof kasta dalkiisa waa jecel yahay inuu hagaago uu ku raaxaysto uu mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa uu dhalinyarada ku dhiirigeliyana wuu jecel yahay taas waa ku dhiirigelinayaa waa uu ku mahadsan yahay qof kasta oo Soomaali ah waajib ku tahay inuu ku dhiirigeliyo kuna garab istaago qodobka ah aan kala talinayo qodobka aan kala talinaya waxa weeye meeshan waa media waxa ku jira qof waalan waxa ku jira qof argagixisa waxa ku jira qof hooyana waxa qof walba ku jira ma kan i kartid bulshada halkan ku jirta oo media han soo gashay hadda tiradid everybody has to jawaab aan siinaya sharci la hortagaya adiga ayaa ku wareeraya wixii ku muhiima oo aad isleedaa waa macquul qofkani waa wax in laga qanciyo u baahan bulshada micnaha ka qanciy wixii aan ka gudbi kartid oo adiga caqabad kugu kalifaysa inaad public u soo istaagtid oo aad qanciysid dadkana inaad ka qanciysid wixii aan u baahnayno nin meel kaa soo caayay iyo qof adiga fiis ku raadinaya iyo qof wax kaa dhex arkay iyo qof micnihii aan wax macnaha weyn ka hadlay inaad juhdi intaa la egelisid oo macnaha looyar ralca kaaga baxdo qarash isku gelisid you don't need it waxay u baahan tahay kaliya inaad kilib soo duubtid inaad qof muslim ah cadaysid wixii qalad kaa dhacana ee qaladkaas ahaayeen you don't need inaad in waqtiga noocaas sida aniga aaminsan aan u aqoonyahay ay kuma lihi laakiin waa yar aga ahay waqti badan qurbana soo maray dalkiina ka soo shaqeeyay ma taqaan waddankan uu joogana fahanka haysta marka waa dareemi karaa qof marka maanta dacweynaysid oo waxyaalo media ka dhaca waliba ku dacweynaysid kiisas ka adagaa jira oo crime ah oo dilal ah oo burcadnimo ah oo argagixiso ah oo dhibaatooyin ah u yaala so media laga soo caayay something like ariga water agree lawyer waa kala tashaday wuxuu kuli yahay the case kan inuu maxkamad taga it will take like 15 years to 5 years marka waxaan ka haystaa xogaa faahfaahin aan ka haystaa dhankaas marka waxaan aaminsana wixii aad ka gudbi kartid tala ahaan waxaan kugu sii lahaa walaal qaali anoo kuu soo koobaya hadalka inaad ka gudubtid wixii laga tashi karo oo adiga aad dhibaato kugu ahayn ama weerar aan lagu ahayn gurigaaga la hortaagnin ama dad maanta kuu dhaaranayo media kuu taagan qoryo kuugu dhaaranaya aysan jirin inaad ka gudubti oo aadan qof damage ama sharciisa ama noloshiisa aadan u geysan ee aad ka landeeraysid intaas aan kugu soo koobaya Griqaan aad u mahadsan yahay waxaan ku bilaabay qodobka koowaad walaalkii Griqaan uu ku dhawaaj walaal waan inni rigsaas u hadlaa aad u maasada marka si sharfan waan aaminsanahay walaalkii in inta ilaahay uu ku sheegay quraanka marka dumarka iyo ragga iyo caruurta iyo marka imaato sida quraanka lagu sheegay si ka baxsan oo aan aaminsanahay habaray taasi ma jirto wixii hadal xanafa oo fakaday oo qalad dhacay ilaahay naga cafiya leenahay taas waxaan rabaa meeshan ugu baxo qodobka ugu dambeeya oo talada ah walaalkii aad ugu mahadsan yahay run ahaantii talaabo sharciga ah oo aan qaaday
هل مذاك لفت بس ما هن عدادس يبوق يوحنا شيء ما هن قفك دل كان